xaflad lagu maamuusayay tumasana guuradii kasoo wareegatay jaamacadda Banaadir isla markaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 100 arday ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sida warbixinta uu noogu soo diray wariyeena Cabdirsaaq Jaamac cilmi balaag. Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay jaamacadda Banaadir oo kamid ah jaamacadihii ugu horreeyay ee laga hirgeliyay gudaha dalka Soomaaliya isla markaana muddadaasi ay ka qalinjabiyeen 1715 arday iyadoona 86 arday oo kamid ah qalinjabiyayaasha kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Banaadir ayaana isla munaasabadani qayb ka ahaayeen. Hawlka ay munaasabadu ka dhacaysay ayaa waxaa soo amiray maamulada kala duwan ee jaamacadaha ka jira dalka, arday, waalidiin, iyadoona safka hore ay camireen 86 arday oo ah kuwii ugu dambeeyay ee ka qalinjabiyay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Banaadir. Guddoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Cabdirsaaq Axmed Dalmar oo isagu munaasabadani kasoo jeediyay hadal dheer oo ku aadan taariikhda ay soo martay jaamacadda una hambalyeeyey ardaydii qalinjabisay ayaa ugu dambeyntii ka faalooday waxa u qorsheysan inay qabtaan 10 sano ee soo socota. Maxaa u qorsheysan jaamacadda hadda maadaama 10 sano ay soo jirtay? Haddana aan rajaynayno 10 sano cusbaa inaan galno. Waxyaabaa noo qorsheysan insha Allah haddii la yiraahdo waxaa ka mid ah 1 inay kordhiso tayada waxbarashada jaamacadeed ee haatan ay waddo oo loo adeegsan doono manhaj casri ah. Waxaa hadda wadnaa curriculum review wax la yiraahdo oo kelid walba curriculum ku dhignaa aan dib u qaabeynayno anoo mar walba wixi dunida kusoo kordhay kusoo darayno. Waxaa kaloo noo qorshaysan macalimiin khibrad u leh maado walba in aan soo qoranno maadaama waddankii nabad hadda ka dhacday in xataa dhaqaatiir ajnabiya aan keenno waddanka kuwa kale Soomaalida dibadda ku maqanna aan kusoo geysino ma gelino inay waddanka yimaadaan. Dhaqtarka indiga hadda geeska fadhiya wuxuu bilaabi doonaa shaqo berito, waana macalin ka dhiga anatomy and physiology ka dhigi doonaa dilera kulliyadda caafimaadka. Waxaa kaloo noo qorshaysan in aan usoo dhammaystirno kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda kaalmeeyayaasha waxbarashada. Dr. Cabdullaahi Sheekh Xuseen Bishkuleeti oo ah guddoomiyaha muassasada Banaadir oo gabagabadii goobta hadal dheer ka soo jeediyay ayaa isna sheegay in ay u dadaal ugu jiraan inay daboolaan baahi badan oo ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan kala toodin sheegi lahaa axlaamtii oo kala toodin. Maanta mustaraan furnay sanadkan, waxaan ku ridoonaynaa insha Allahu tacaala 5 sano kadib inaan furno haddii Ilaahay yiraahdo PhD inaan furno iyo post doctorate waa nagu wada joogaan. Sidoo kale tanana waa rajaynaynaa inaan furno post doctorate inaan furno waa rajaynaynaa. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa goobta shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka gacanta weyn ka geystay habsami u socodka howlaha jaamacadda Banaadir. Mar ay darankooda kaga warbixinayeen TV-ga Somali Journal, qaar ka mid ah ardaydii qalinjabisay ayaa waxa ay ku warameen sida tan: runtii maanta ma qiyaasayo sida ahay farxadeyda. After 4 years ayaa maanta waxaan noqday qof ama aqoonyahan jaamacadeed bartayna cilmi ahaan cilmi saynis ah oo ah beeraha. Aad iyo aad ugu faraxsanaa run ahaantee. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiqaadir Xirsi oo ka qalinjabiyay kulliyadda waxbarashada Department of Biochemistry. Waxaan ahay hadda macalin ka mid ah macalimiinta magaalada Muqdisho. Xaqiiqdii farxadeeda maanta ma jirto qiyaas aan maanta ku cabiri karo, sababtoo ah waa maalin ka mid ah maalmaha nolosheeda ugu qaalisan. Anigu waa Cabdullaahi Noor Maxamuud, waxaan ka tirsanahay faculty-ga kulliyadda waxbarashada ee maanta ay ka qalinjabineyno. Waxaan halkan hoolkan macnaha aan maanta ay tahay farxadeena mid aan la soo koobi karin. Qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo iyaguna munaasabadda goobjoog ka ahaa oo aan wax ka weydiinay darankooda iyo sidii u arkaan inay dalka dib ugu soo laabtaan ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in gudaha dalka Soomaaliya laga hirgeliyay jaamacado caynkaana, iyagoona tilmaamay inay dalka dib ugu soo celinayaan caruurtooda isla markaana ay waxbarasho uga raadinayaan gudaha dalkooda hooyo. wallaahi aad iyo aad ayuu dareenkiigu maanta u sarreeyaa, waayo fikraddii guracaneed ee aan Muqdisho ka haystay markaan Yurub joogay waxay baaba'day markaan Muqdisho dhexmid. Taasna aad ugu faraxsanahay midla jaamacadda Banaadir oo maanta aan xafladgeeda ka qayb galay. Yacni waxaan dhan umid waxayd inaan indhaindheeyo si aan caruurta dibadda igu dhalatay aan dalka xoga bartaan oo aan dib ugu soo celiyo. Jaamacadda Banaadir ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha waaweyn ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ardada kala gedisan ee kasoo qalinjabiyay jaamacaddani laga dareemay qaabka ay wax ugu qabanayaan bulshadooda Soomaaliyeed, guud ahaan qaybaha kala gedisan ee gobollada dalka. Cabdirasaaq Jaamac cilmi balaag, Somali Channel, Muqdisho.